8 April, waxaan ahay Cumar Guux qodobada wararka dunida aan kuga heyno waxa kamida taagan sharuud la'aan iyadoo aan waqti badan lagu luminayn. Waa war saxaafada dhowr dhinac taabanaya oo ay soo saareen xildhibaanada labaad ee baarlamaanka ee Shabeelle. Muqdisho xaaladda ganaashaha ayaa laga dareemayaa, dadkaasi waxay ku baaqayaan in colaad dambe aysan dhicin. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedna waxa ay soo saareen war ku aadan in laga digtoonaado xaaladaha shaqaaqeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waaxda dhulbixinta gobolka Bayna waxa ay sheegeen in ay si toos ah u bilaawdeen howlihii dhulbixinta iyo sidoo kale dokumentiyadooda. Wararka kale ee caalamka aan idinku weynana saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya Mareykanka iyo Turkiga dad dhowr sano geeriyooday ayay isku haystaan. Ciyaaraha Champions League caawa la ciyaari doono iyo ciyaarihii la ciyaaray kuwii barajada ku soo idlaaday. Marka la isu soo noqod wanaagsan, waxaynu ku bilaabaynaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay ka soo saareen war saxaafadeed dhowr dhinac taabanaya, iyagoona war saxaafadeedkaas ku saleeyay warbixintii ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo go'aannadii ka soo baxay madaxda qaranka oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo khudbadii uu xalay jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaan Maxamed Cumar Soomane ayaa akhriyay war saxaafadeedkan ka soo baxay oo nuqul ka mid ah warbaahinta City soo gaaray. Haddaba xubnaha labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kulankan oo ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku bogaadinayaan mahad ballaaran ay ugu soo jeedinayaan mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo si wadajir ah u qaatay go'aankii geesinimada lahaa ee ay ku badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka waxay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee qusaysa arrimaha siyaasadda dalka in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan in ay xal midaysan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee taagan sharuud la'aan iyadoo aan waqti badan lagu luminayn. Waa war saxaafadeedkii ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaaladda ganaanshaha ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona dadka qaarkiis weli ay ku baaqayaan in colaad dambe aysan ka dhicin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saacadihii aynu ka soo gudubnay ayaa magaalada waxaa laga dareemayaa xaaladda ganaanshaha, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacayeen shaqaaqooyin u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah mucaaradka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in shir degdeg ah la isugu yimaado, iyadoona looga hadlayo shirarkaas 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray oo ay wada gaareen madaxda maamulada dalka iyo madaxda qaranka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo ka digaya in mar kale qalalaasi ay ka dhacaan magaalada xilligana deganaansho ay dareemayaan. Aankay gaareen waa soo dhaweynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa inaysan dadka Soomaaliyeed geeyaysan in lagu kor dagaalamo, la isugu kor dhaarto, la isugu hob aruursado, la isugu dhufees qoto. Geysa jabiska dadka badaheenna iyo dhulkeena iyo hantideenna weeraraayo kale, geysa jabiskooda waa ku wanaagsan yahay. Haddaba heshiiya israaca Farmaajo waa in ka wareegaya heshiiya israaca baalka doorashooyinka mid dadban hadday tahay mid toosaba isku raaca dadnimo yeesha wax qabsada cadunku wax noqda. Haa, mar marsiimo danba ma jirto. Mar haddii 2 sano laga tanaasulay wax marsiimo la yiraah. Walaalka haddaa ka guulaysatid waa guuldarro. Cadowga markaa ka guulaysatid aa guul la yiraah, laakiin walaalkaa kama guulaysan karta. Hadda haddii dagaal uu dhaco dadkii waa dhammaanayaan, wax kasta aakhir kar miiskaa leebaana. Markii waa dadkii dhammaadaan oo la barakaho oo xoolihii burburaan, marka caqliga ha shaqeeyo. Waa qaar ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta wararka Muqdisho aan ka bixin, haweenaha Soomaaliyeed ayaa iyagu Muqdisho waxay ku yeesheen kulan ay uga hadlayeen xaaladda dalka, gaar ahaana go'aannadii ka soo kala baxay madaxda maamulada dalka iyo madaxda qaranka. Waxay ku sheegeen in colaad dambe aysan Muqdisho u fiicneyn, loona baahan yahay in madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Caruur fara badan ayay sheegeen in waxbarasho la'aan ay ku wajahayaan haddii dagaalkan sidan uu usii socdo. Waa sida ay hadalku u dhigeene. Aad ayaa waxaan u soo dhoweyneynaa baaqa ka soo yeere madaxdeenna sharafta leh ee
qaybahooda kala gidisan ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee baaqi ka soo yeeray madaxdeena sharafta leh ee dawladda Soomaaliya oo ahaa baaqaas oo ku aadanaa in miiska wada hadalka dib loogu laabto in dagaalka la joojiyo marka hooyadii Soomaaliya hadii la taabto gobol iyo magaalo hagaagaysa ma jirto dibiyana noogu celinin ilmihi in wax barasho la'aan naqdan dibiyana noogu celinin in ay daroogisay naqdan dibiyana wax in aan bad aan ku daadano waa qaar kamid ah haweenaha qaranka Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho kulan isugu yimid ay kuwaasi ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya madani maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa lagu wadaa in maalinta sabtida uu hortago xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya si uu halkaas ugu jeediyo marxaladaha kala duwan ee xilligan dalka uu ku jiro iyo xaaladda siyaasadeed gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka xalay ayay ahayd kadib markii uu ku dhawaaqay inuu xildhibaanada hortagayo si uu go'aannada dowladda Soomaaliya kaga aadan arrimaha doorashooyinka uga horjeediyo waxaa maalinta sabtida aan hortagi doonaa golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsantahay ama aaminsanayd welina ay xal u aragtaa in wadada kaliya ee furan ay tahay midda wada hadalka isqancinta isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo somaliland hadii aanu eegnana madaxweynaha somaliland muuse biix cabdi ayaa sheegay in walaac ay ka muujinayaan xaaladda muqdisho ka soo korortay isagoona tilmaamay in arrimaha xilligan ka dhacaya magaalada aysan u fiicnayn maadaama muqdisho ay tahay meeshii iyagu looga talinayay gebi ahaanba soomaaliya waxa uu tilmaamayaa in madaxda qaranka ay hadda eeda dusha ka saaran tahay maadaama dhibaatooyin kala duwan oo xaalado dagaaleed ay dhaceen waa kan isagoo arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhowr ka hadlay dowladda xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka soomaaliya ee xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiya iyo siyaasadda talaxooda aanu isaynaayo shacabiga walaalaha iyaga soomaaliya marna dhibaato lama rabno haddaanu haynana waa u gurman lahay markay dhibaato dhacdana waa u gurmanaa oo mar iyo labaaba ay dhibaatooyin dhaceen baladweyne iyo jawhar intaan ku arkarna waa ka taraa maantana aad baan uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqanay markaan horena xamar oo dib dagaal uga dabaalmayo aad iyo aad baan uga xumaanay eedaana waxa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo waqtigeedu dhamaaday muuse biix cabdi ayuu kaasi ahaa madaxweynaha soomaaliland baydhabo hadii aan markan eegnana maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka taagnaa isqabqabsi dhuleed oo ay sharciyo kala duwan ka soo saartay maamulka koonfur galbeed iyo xukuumadda hadda jirta oo talada dalkaasi ama maamulkaasi haysaan iraade oo uu hoggaaminayo cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen kulan ayaa maanta magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah koonfur galbeed ka dhacay waxaana isugu yimid saraakiil ciidan iyo waaxyaha dhulbixinta ee magaalada baydhabo xaydar cabdullaahi oo ah agaasimaha xafiiska burloogooyinka ee magaalada baydhabo ayaa isagu sheegay in si rasmi ah u bilowdeen si looga fogaado isqabqabsiga dhuleed ee koonfur galbeed mararka qaar ka dhaca waxaana uu sheegay in muhiimad gooni ah ay u leedahay koonfur galbeed in xafiiskan halkaas laga sameeyo may badatay dhibaatadii oo dhibaatadii sabarloonka hadda ma ergaasay boqolaal qof oo iska haysan dhulal iska haysan hoobo dhulalka dhammaad qofkiin garbi kadan lag cadeyn haysa oo marqaato oo sabarroogadii haysa ma leh marka saas dartiye problemka sii tahay maday madan silin kaxali inii wax farsamo la sameeyey oo xataa farsamada la sameeyey haddana lankasii dhiiriday system lankasii sameeyey si hadhow computerka halaagu karo may halaagu karo faylkii walaalkeedii ayaa gubid karo meelada buu ka karo marka saas dartiye systemka hoobo computerkan ku halaawayta computerka la sameeyo oo ka xariirsto meel raay wararka kale ee caalamka hadii aynu eegnana Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka waxay isku haystaan dad ku geeriyooday dagaalo halkaasii ka dhacay waxa wararka ay sheegayaan ama madaxweynaha Turkiga uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray John Biden oo ahaa in Turkiga dad badan uu ku laayay kuwaasi oo ahaa dad iyagu aanan waxba galabsan xilligii Cusmaaniyiinta ayuu Turkigu sheegay in dad fara badan oo Turkiyaan iyo kuwa kale la laayay isla markaana aysan dad gooni u ahayn xasuuqaasi madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaana sheegay in hadallada micnadarada ay ka soo yeeraya John Biden ay u dhigmaan
in qalalaasi kale lagu abuurayo taasi oo sababi karta in dad fara badan mar kale ay ku dhintaan kuwaasi aan waxba galabsan turkiga hore waxa ugu geeriyooday dad fara badan mareykankana sidaasi oo kale weeraro kala duwan oo ka kala dhacay mucaaradyada labada dal ayaa iyagu siyaabooyin kala duwan weeraro uga fulinayay mareykanka iyo turkiga wararka ciyaaraha hadii aan eegnana xalay waxa dhacay kulan u dhaxeeyay labada kooxood ee lagu kala magacaabo Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea labadaasi kooxood waxay soo bandhigay qaab ciyaareed aad u wanaagsan labada tababare marka loo fiiriyo ciyaaryahanada ugu waaweynaa ee garoonka la soo galeen waxaana ay muujiyeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan in midba midka kale uu doonayo in goolal hal iyo wixii ka badan ay iska dhaliyaan hase yeeshee ciyaarta ayaa nasiibkeedu waxa uu noqday in hal iyo hal oo bareejo labada kooxood ay ku dhameystaan caawana Champions League waa la ciyaaraya saacadda markay tahay 4:00 habeenimo ay caawa waxa wada ciyaaraya labada kooxood ee PSG iyo sidoo kale Manchester United hadii uu rabo qadaro waa Manchester City aan ilaade caawa 10:00 habeenimo ay ciyaarayaan waxaana la filayaa in ciyaartooda ay noqoto ciyaarta kale ee ugu xiisaha badan ee UEFA Champions League marka loo fiiriyo gabi ahaan intaas ayaan jecel inaan ku halkiyo wararka dunida aniga guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinaya dhanka kamerada waa saaxiibka Yusuf Abubakar Ibrahim inta aan ku kulmi doono warkankiisa xigana waxaan idin kaga tagaynaa isma dhaafno.